casho sharaf tani oo lagu maamuusay agaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Xasan Waadan ayaa waxa soo qaban qaabiyay aqoonyanka iyo haldoorka dhalinyarada gobolka Awdal taasoo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliland afayeenka xisbiga kulmiye iyo dhalinyaro tiro badan waxana ugu horeyn hadalka qaatay qaar ka mid ah haldoorka dhalinyarada gobolka Awdal iyagoona taageero u muujiyay agaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa waxay sidoo kale u mahadnaqeen madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen in xukuumaddiisu door weyn ka qaadatay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliland. Waxaan ku arkay Axmed Ilaahay calooshiisa saafi ka dhigay. Waxa weeye nin aan uqdad lahayn. Waxaan ku arkay Axmed dad isku wad baan ku arkay. Shirkadu maamulaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan uga mahadcelinaynaa inuu Axmed magacaabay. Waxaan ka koobanahay dad different shaqooyin kala haya bulsho isku dhex jirta waxay taasi turjumaysaa qofka uu yahay Axmed inta badan waxaan u badanahay dhalinyaro oo odhan karo waa labeentii maxay tahay gobolka Awdal waxaynu aragnay qof marka la magacaabo sidaynu ku naqaanay ama cidda uu ka soo jeedo ay u qabato xaflad ay xusto waxa uu yahay laakiin waxaan filayaa maanta taa Axmed way ka duwan tahay waxaynu isugu nimidnay oon xafladan maanta u joognaa waa hambalyeyn agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda runtii waxaan aaminsanahay Axmed inuu yahay ninka soo baxaya wasaaradda shaqadeeda agaasime xilka lagu magacaabay inay Ilaahay ku barakeeyo maadaama dadka inta leegi maanta ay xafladda munaasabadda adiga ku qabteen kii wanaag laga sheegay oo si mustaqbalkaagu dhalinyaratee u sii wanaagsanaado dhalinyarta halkan joogta maanta isugu timid different structure of the society le haddii tahay dowladii haddii tahay ganacsatii haddii madax tahayna kuwi garab gala Ilaahay ha iniga dhigo Axmed Xasan Aadan kooxda uu ka tirsan yahay ama ay asxaabta yihiin inta badan waxay raadaa dhalinyarta gobolka tusaale fiican baa u noqon karaan Axmed waxaan islaahay Soomaaliland oo dhan ninkii isku wadi lahaa weey waxaan rajaynayaa in la yiraahdo khayr qabaan ee ku yimiday oo taasi furo badan ay u noqoto dhalinyaro badan oo maxaanay awdal ka soo baxda siyaasiyiin waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo u magacaabay xilkaas waa nin dhalinyaro ah waa nin kartideedii iyo awooddeedii iyo dadaxgalkeedii leh waxaan ku kalsoonahay oo markhaati ka ahay inuu Axmed Xasan Waadan yahay nin ka soo bixi karaya kamidha dhalin karaya xilka loo dhiibay sidoo kale afayeenka xisbiga kulmiye wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliland Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aaron iyagoona sheegeen Axmed Xasan Waadan wuxuu ku suntan yahay guushii madaxweyne Biixi ee 2017-kii oo nidaah laga qarsan karin oo runtii madaxweynahana xisbiga sharaf bay noo tahay inuu magacaabo dadkii guusha xisbiga kulmiye dhaliyay munaasabadeenu kulli waxay daaran tahay waa duco iyo bogaadin aan marka hore bogaadinayno Axmed Xasan Aadan magacaabista loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda inaan ku hambalyeyno waxaan rajaynayaa in aan wada shaqaynteeda iyo iskaashigeegaas in aan dee ku guuleysan doono insha Allah taala agaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Xasan Waadan ayaa ugu dambeyn u mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale dhalinyaradani ku maamuustay casho sharaftani waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay ii gartay inaan noqdo agaasimaha wasaaradda cadaaladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne magacaabista iyo waxay tusaale u tahay dhiirigelinta dhalinyarada ee aad ku taxday xilalka qaranka ugu muhiimsan mar labaad waxaan mahadcelinayaa cid kasta oo ka soo shaqeysay inaynu halkan ku kulno oo ugu horeeyo Dr. Naasir Ibraahim Saciid iyo tiimkiisa waa waad mahadsantihiin mar kale waxaan idin mahadcelinayaa intiina halkan ka soo qayb gashay hadal badan aanay halkan igama furno maanta waa dardaarankiinii iyo ducadiinii waan qaatay waa cabsalaan Bashir Farax Cabsalaan Saha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama